Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Sheekadan waxay igu dhacday 3 sano ka hor anigana waxaan dhigan jiray college hadaba waxa isticmaali jiray aalada la yiraahdo Tinder sidoo kale badanaa wiilal badanaa ku jiray friend request ay ku soo dirsan jireen wiilkaan aan ka helay annagu ku darsaday kadib saaxiibaan noqonay fariimo ay soo qorqoray wuxuu igu yiri quruxleyda seeta xaaladaada ka war qof iyo waa ka helay xajje ku nooshaa camal aniga downtown aan deganaaniyo adigana xajje bis markii dambe wuxuu igu yiri waa inaad kulannaa facebook uu igu soo darsaday waxaa la yiraahdaa ken marka anigana aad baan u yaabay sababtoo ah ninkan ciwaan walba igu soo darsaday instagramka snapchat markaasaa waxaa isiri waxaan niyooyaa u sheegay talow ciwaanadeedii suu ku ogaaday tuugmayaa talow bis inaa iska daayaa rabay haddana waxaa isdhaa iskala hadal bal ninkan aqoon badan uu ku leeyahay markii dambe wuxuu yiri hadda waxaa u maleynaa si fiican inaa isku barnay si ka wanaagsan inaa isku sii baranaan jeclaa ciwaanadiisa dhan facebooka instagramka kulli blogga saaray waxaan waa watuuge bis anigana itixaanaa lahaa itixaankayga iska diyaarsanayay anigana maalintaas waxaa ka imaaday magaalada sidoo kale gaari madowaa watay oo bmw ah kadib guriga markaa soo galaba naxdin daaqadii oo jajabsana arkay iyo ninkaanoo igu soo darsanaya facebooka haddana bloggaaba saare ayaa ka qaaday blogga ninkan yab marka waa iska daalanaa inaa seexdaa rabay taleefankaygaa fiiriyo ciwaankiisaaba ku jiraba waxaan niyo muxuu ahaa ma quusta miya waxaan ha anigii saaxiibtee waa isdagaalnay waryaa iga har dhowrayoo dhowruu dhale kuma baahni gabadhaa marka dhowr iyo toban sanaa wada soconay markii dambe qalbiga iga jaba laakiin waxaa go'aansaday aalad la yiraahdo hinj inaan galo gabdho qurux badanaa ku jiray bis markii dambe gabaraa iska barana oo suraasha la yiraahdo fariimaa u diray ow quruxleyda seeta xaaladaada ka war adi gabadhaa markii dambe waa ka helay suraasha la yiraahdaa wii ibalamisa marka waxay tiray niyo magaaladan deganahay ii imaw ha qoftaa caadi ma ayaa way shidan tahay aniga maalinta wixii ka dambeeyey waa soo guuray jaamacadda xitaa waa bedeshay micnaha college haddaba taladeyda waxay tahay qofaa internet ka baratay ha isku dayn zaa'id inaa u aamintid inkastoo macnaha bini aadanka baryaan iska xumaadeen laakiin qofka zaa'id u baro layga saar maalintii dambe gabadhan waxaa u soo raacay meel la yiraahdo coffee shop haddaba anakoo xaafadda usii socona nin ay arkay markaas wuxuu igu yiri waryaha saaxiibtii maxaa wadataa qoortuu igu dhegay waraa maxaa kaa qaldan adii saaxiibta haddii taha maxaa u ilaashan weyday markaasuu feer igu bilaabay waxaa waaye ii sheeg dhabarkii dhanaa daabac weyn iga gaaray haddaba sheekadaas ilaa maantadan waxaan ku daabacaa kombyuutarada xataa ilaa amarkiis maalina dalxiis ku jirnay anigii asxaabteyda boorsadaa wadanay marka waxaa ku aragnay gabar isaga dhex jirto 911 aa wacnay booliiskii markii baareen arrintii waxaa la arkay gabar boorsada isku dhex qarinayso yab iyo qof kaloo ag jiifo yaabaa qofkan kalena ilaa amarkiis fara badanaa marka booliiska waxayna yiraahdeen idinkaa disheen sooma xabsigaa u dhaadhiciysiin 20 sano xarigaa cunaysiin haddaba waxaa la imaaday maxkamaddii garsoori wuxuu yiri caddeymo fara badan ma haysaa aniga cadaaladda u baahanahay gabadhaa walaashayay ahayd nimankaanaana dileen haddaba arrintii markii la baaray caddeymihii dhan soo baxeen waxaa la ogaaday gabadhan walaasheed in la dilay waxaana dilay aabaheed haddaba wiilashiina waa la fasaxay ninkaana 15 sano xariga lagu xukumay ha asxaabi hadda furiyaanayni oo iska baashaalayna aniga waxaa jira 16 sano sidoo kale aalada la yiraahdo tindan ku biiray waxaana iska baranay wiil da'diisa aan ku qiyaasay ilaa 20 sano wiilkii waan jeclaaday markaasaa wuxuu igu yiri saaxiibey anigaa kaasoo wadaa iskoolka maanta anigana yeesaan u qoray bis wuu soo kaxeeyey gaari uu soo saaray markaasaa wuxuu igu yiri
قفي عادي متي إذا آذا كعجاه لورني وهذا حتى وقرح بضن تاي بس مركو حاجو عن سني إنا آدنا مالي رحابة بس ماشي إماني وأسكرس الصعني هذا وقت في عنا وضق هذا نويل كسوء في عناوة مركي الدنبو وحو إلا إما هذا وجه كالي أنا كياب مركي الدنبو ويل كان وحو بسوقة تو باع ماشي كود جنيت مضحو إيقا الساري وراه محاكاق الدنمان دعيو ها إنا إدي شمارتا أرنتا وحو ملينا إنو يقوع عيارا دبي وكا إهت إنو إدلو ربي ويعيجي حتى وريها يسيدا فراه إيقا قاد هرانتي هم كودوفتي وإسلا دعني كدب وحو يجير حاجة وصعوتا يجمع بدباذي ستوى كدلا جاري جان كسو أرضي الباب بدا حرتي مركو هويدي يا وعي هويدي وحو الباقو الشاجن إنو عاسا إسوا يرهو يجسو جار بيز جاري جيو يجسو جالا ننكا أساجو من دي وط كاسو يير من دي دان موجيدا وكوغو بابينا يا عاو مال والبانا كاقل قلا ننكا نماشاسو يجو ديلي هادبا شاكذا وان شاكا حنون بضانو يجو دعضي أصحابي لاي جسارة هلا سومالي تي في هذاك عصبتين سبسكرايب كيس كده وفري لبا أسبوع كهر أنا جي هوي ذي وحنسو أدني شوبين مال يويلي ده شيء هبرتي هدبا وحن جذني ناي كريمة يا ألبنا أحسن هوي ذي فرانت جاسي تعلتي وحد دري من وياه لو قرتنا مرة وروح رنت أسيد قبلي إنه صافيرنا أنا جواياب وحن إجري 5 meters indhahay jamar kala waxay qabtay ninkaano zaydi soo fiirinaayo aniga markii hore waxa islaameesha uu rabaa inuu wax ka iibsado laakiin waa qaldanaa meeshana xasilooni dhawaan ku heli waayay ugu dambeyn cunugeyga gadaal u la jeestay waayo ma rabi inuu cunugeyga fiiriyo haddaba ninkan waxa dareemay inuu qabo kabaha gabdhaha sidoo kale luqunta waxa uu xirnaad gacantana saaku ku watay markaasuu damcay inuu hadlo aniga wuxuu sheegay waa maqli waay sababtoo ah afkiisa marka dambe la raacay wuxuu yiri naahe dhawaan ku jeclahay adigii cunugaadaba waana idin cunaa caawa idinku cashina hooyo maxaa kugu dhacay allahooyo nin baa meeshan ku arkay uu ii hanjabay maxaa samaynaa waana ninkaase waan sii bixi rabnay ugu dambeyn ninkan horiyu nooga imaadabo markaan wuxuu la soo baxay taleefan sawiro naga qaadayo asagoo qoslay wala dad badan caawa meesha ku baabeeda aniga markaasaan naxay cunugeyga u naxay sababtoo ah waa cunug kaliya oo dhalay curudkeyga waa hooyo naga keen bal meeshan waaba halise ninkii meesha maamulaha ka ahaa aawe cunug yiraana oo hinoo bilaaba hooyo dhinacaas waayana keen bal maamulayaa la hadalna waxaan ku yiri arnio meeshan ninkaa muxuu u taagan yahay markaasay tiri ninka cabaar uu meesha ku noolaa lagamana saari kara had gabadhina waxay tiri dadkaa horreeyaa soo dacweeyey ninkan oo haddii la soo dacweeyey ninkan maxaa uga saari weydeen meesha aa u haysatiin hee ninkan wax dhibaata ummadda uma geysto saasaa u bixin weyne ninkaana dhibaayo oo meelaan ka mari la-aanoo sawirada naga qaada ay leedihiin dad ma dhibo okay sheeko waxaa jirta hadda ka hor aniga igu dhacday gabadhaa sheekeynayso wuu yimaaday anigoo wiish ku jiro wuxuu igu yiri saaxiibtii aa isdagaalnay saakadan ayadaa u waday way igu xumaatay adaan ku siinaa haddee gabadhaydii adaan kaa helay anna waxaan ku yiri war duqiyo gaboobayo gaamure maxaa kaa qaldan markaasuu ku yiri gabadhaa jeclaa dhulka ila gasha adaa ku wanaagsana qaado okay saamiya diyaar waay hadda waxaa laga joogaa muddo 10 sano ah ninkaas dib dambe umaana arkin sidoo kale uur waxaa leeyahay 2 bilooda oo mataana ah ninkaasna nin xun buu ahaa ilaahay lama kulan sii dib dambe asxaabay layga saar waana ku mahadsantiin daawashadiina holac somali t v haddaad ku cusubtahay subscribe dheh mahadsan God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God.
my whole life.